xanuunada nafta iyo asaabta ku dhaca way fara badan yihiin. Labada ugu waaweyn ee dadka intooda badan ay maraan waxaa la yidhaahdaa depression iyo anxiety. Xaaladaha lagu garto waxaa ka mid ah adigo oo warwar siyaada ah haysta, adigo oo cara badan haysta, adigo oo naca wixii aad jeclayd inaad qabato, adigo dadka ku diiqadooda un doonayn in cid kula hadasho, adigo wixii noloshaada ay maalin walba ahayd qabsan kari waaye. Haddaad isku aragto xaaladaha, la xariir dhakhtarkaaga, ayagaa ku diraya meelaha lagugu caawiyo. Waxaan ku bilaabaynaa horta caafimaadka jasadka iyo caqliga ama dhimrigaba waa waxyaabaha ilaahay subxaana wa tacaala nagu galadaysee nimcooyinka faraha badan ee ilaahayna siiyo kuwa ugu muhiimsan. Bini'aadamku waa xanuunsadaa, markii la xanuunsadana macnaheedu maaha ilaahay baan tala saarnay, ilaahay baan baryaa kale, ilaahay bari, ilaahay tala saaro. Sida xadiidka nebiga sallallahu calayhi wasalam ku cadday, saxaabiga nebigu wuxuu ku yiri sallallahu calayhi wasalam, hashaada dabro, hashaada lugaha ka xiro, ilaahayna tala saara buu nebigu sallallahu calayhi wasalam. Oo ilaahayna kuu xifdiyo, aan bala kaa cunin, bahal kaa cunin weydiiso. Marka waxaan ka rabaa inaan dadaalno ilaahayna tala saarno subxaana wa tacaala. Waa maxay therapy ama counseling? Counseling ama therapy waxa weeyaan marka ugu horeysa waxaa lagu bilaabaya waxa weeye waa space, waa meel kuu khaasa adiga, private kuu ah, qof professionalna aad ku aragto oo kula fahmaya waxa naftaada ka soconaya, oo aad u soo bandhigto sida aad dareemayso. Waa meel qof professionally kuu joogo, waa meel aad wax allaaliya wixii gudahaaga ku jiray intaad kaga hadasho soo dayso, oo aad in waad ku raranto waa culays weeye, waxaynu sidanaa waa culays, aad culayska iska dhigto. Walaalayaal, qof walba waa xanuunsadaa, qof walbana dhib waa la kulmaa, adduunka oo dhan waa iska dhibaato socota. Geesinimada iyo sharafteena ka mid tahay in qofka uu garto wixii xaqiiqahoo jira. Xaqiiqdu dhibaato ma lahan, cillad maaha, ceeb maaha jirada iyo dhibaatadu, qof walba la soo daristaa. I come from a different country, so I do know how practical and cultural issues can be difficult. Depression and anxiety are real, and they could have a major impact on the patient's physical and mental health. We do encourage patients to come and explore this with their GPs or the practice nurse to let it out, because this would make them avoid a lot of problems in the future. Depression is like any other illness. It has got its symptoms and it has got its impact on our health, and there is medication and treatment, and religion actually says if we have got the knowledge to do things, we should do it. In AT Medics we do multiple services that could help our patient, either within the surgery itself, as seeing the doctor regularly or seeing the practice nurse, or referring to the other community services in the area, which include counseling service. We could refer to physiotherapy, we could refer to exercise so the patient would not get isolated. We could refer for other agencies in the community, like nutritionist or dietitian, to help with the weight. Ask if you want to see a female doctor, or you want to see a doctor with an interpreter, because we have got this confidential interpreting service at the surgery. So please, please do not keep it to yourself. It is so important that you let it out, and I think the first port of letting it out would be your GP. Haddaad dhakhtar lahayn ama aadan dhakhtarka qornayn, hay'adda mideeyo kale, mideeyo Somali Development Network, hay'adda sidaas oo kale waxay kaa caawin kartaa inaad dhakhtarkaada iska qorto. Hay'adda mideeyo Somali Development Network waxyaalo badan ay dadka u qabataa, oo ka mid ah inay dhakhaatiirta ka caawiso, inay caafimaadka waxyaalaha kala duwan ay dadka u baahan yihiin ka caawiso. Waxa kale naftaada ku caawin kartidna wuxuu yahay adigoo maaragtay exercise sameeya, adigoo cunto caafimaad leh cuna, adigoo programyada sida hay-adda mideeyo kale Somali Development Network ku soo biira ama ka qayb qaata, sida healthy eating oo kale, nutrition advice oo kale, exercise oo kale, waxyaalo kala duwan oo naftaada ku caawin kartid, isku caawin kartid ayaa jira. Okay.
meelo kala duwan oo la nagu taalana waa ka shaqeynaa dad badan hay'ado badan waa la shaqeynaa marka hadda wax caawinaad u baahan tahay haday noqoto caawinaad caafimaad haday noqoto caawinaad caruur haday noqoto caawinaad shaqo gelin ah las min fadlan la soo xiriir midayey Somali Development Network mine waxa weeye organization ballaran waxa weeye organization wuxuu leeyahay boqol iyo sideetan xafiis oo ku faafsan wadanka oo dhan wadanka UK ama Great Britain organizationku inta badan wuxuu isku xiraa saddexda wax oo ka mid ah nolosha marka waxa weeye tugoreysa waxa weeye horta xagga socialka ama bulshada matalan haddaad shaqo la'aan ama guryo la'aan ama tacliinta waxyaalaha bulshada ka mid ah talabaad waxa weeye xagga caafimaadka oo ah matalan in lagu baaro marka lagu baaro kolley wixii laga helay ayaa wax laga siinaya dowladda taas waa talabaad ta saddexaad waxa weeye xagga saddex waxba isku xiran marka ta saddexaadna waxa weeye xagga haday noqoto diinta matalan mine haddaad doonaysaan in aad caawinimo ku siiyaan waxaad la hadli kartaa ama ka xaafadaada ama localkaaga ama waxaad access garayn kartaa website-ka oo aad geli kartaa haye caasha maxaa halkan ku keenay halkan waxa ay keenay dhib ihaayo inaa waxaa lay sheegay inoo adiga dhibkiiga aan ku sheegan karo oo dhaqtar ah taan ku iman karo waxa dhibkii ahaa aan kaala hadli karo marka waa aad iyo aad u dhibanahay saddex toban sano oo jiro dhibkan galay ilaa hadda ku jiraa ninkiiga hortiida lagu dilay anoo ilmi aan dhalaa layga qaatay suuudigaan tagay haddana ilmo kale aan dhalaa layga qaatay soo hal bil jiro yemen waa dhibtooda ilaa inta ninkaana keena ilaa inta uu dhibaay anoo urlaxta inaa isdilaan damcay sentral london haddana ilmihiigan fiiri waxaan dhahay ilmahaasi tii uga tegaysa haddaa isdisho kuwa hore u khasaartay kuwaana adiga haka hays qasaarinin adiga yacni naftadaada hays dhaafsiin ilmahaada madaxooda fiiri cunugaada caloosha ku jira fiiri wax aad u dhib badan waxyaabaha aad ii sheegtay oo dhan ee aad soo martay ee aad ilaa iyo imankana ku sii jirtay sidee baad dareentaa maxaad dareentaa waxaan dareemaa madax xanuun waxaan dareemaa dadka dhan aan dhibsanayo oo aan rabin inaan arko waxyaaba badan aan dareemaa waxaan dareemaa inaan hoosh guriga aan qaban karin oo aad ay ugu culus tahay waxaan dareemaa ilmaha inaan u adkaysan karin oo ilmihiiga xitaa aan dhibsanayo waxaa laga yaabaa xitaa dharka iigu jiro inaan dhibsado mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanu qubaysanin inaanan jiifka ka kakicin waxyaaba aad u xunaa isku arkaa habeenki ma seexan karo oo waxaan arkaa cabsi anoo meel ka dhacaayo waxyaaba badan ayaa la soo gudboonaado madax xanuun oo joogtay oon dhammaanaynin inaan meel aado ma rabo inaan bannaanka u baxo ma rabo dadku waaba ka cabsoonayaa waan gartay wax daweyna miyaad qaadataa cid miyaad u sheegatay arrimaha aad imanka ii sheegaysay ee aad dareemayso marka qofna uma sheeganna waxaan ugu sheegayna dadkii waaba ka baqaayaan dadkii waa ka baqaayaa haddaa dadku wax u sheegto way kaa cabsiinaa eegaaba kusii cabsiinaya oo gudkaasii ridaayo marka qofna uma sheegan karta dhibkaada adilo kugu ekaana aan dawo waad qaadataa marka imanka maxaad qaadataa waxaan qaataa daawada oo hurdada waxaan qaadanaya lix sano waxaana waa ii tiro laadahay saas daraaddeed ayaa kugu imaada lix sannadood baad qaadanaysa daawada hurdada waxay u baahan tahay muddo yar unuu lagu seexdo wax ayaamo yar ah usbuuc iyo laba usbuuc ah cid daawo hurdo lix sannadood iska qaadato ay wuxu tartaa ma jirto waxyaabo badan oo kale oo la isku caawiyo baa jiro qofku naftiisa ku caawin karo adiga oo jiimka tago exercise tago oo daalo oo dabadeedna hurdo fiican seexan kara cuntada oo aada cuntada cunto bedesho cunto fiican oo fruit iyo vegetable u badan cunto naftaada oo aada siyaabo badan oo kale u ilaaliso adiga oo asxaab samaysto oo baxo oo shaah la cabo oo hawada bedesha dhibka jira waxaa waa asxaabna malihi oo maba rabo dadka inaan arko gurigaan ku xiranahay ilmihii buuqooda ilibaayo
marka waxaan kuugu imid inay caawisid waay dadka isoo aadiyay oo i dhahay u tag kulayt waa dad fiican ahayn oo meeshan isoo tilmaamay boos meel haddak inta hadlayaba waxaan dareemayaa yani in wax culus iga degay oo raaxa aan dareemayaa eegatay inaad dadka dhibsato oo ka cararto oo aanad cidna la xidhiidhin waayo maxay tahay dhibaatada aad dadka ka qabta dadkii waxaa ugu sheeganaya in qofkii aa la hadasho uu ka hadlaya marka sii jeesad waxaa dareemaya inuu ka hadlayo adig uu ku haysto qof walba adig inay ka hadlayso qof walba inay adig ku tilmaamayso dadka saasaa ugu sheegayan qofkii aa u sheego toos dhaada qofkaana maanta kuu dhex u sheego wuxuu ku dhaawa waalantaa ilmahayaa laga qaadanay hooyo walban wuxuu ku fikiray cunugaadaya laga qaadanay ilmahayaa laga qaadanay dii lagu dhahanay wax walba waa cunaysaa u qabteed marka dhibka jir waxaa waaye dadkeena qaladayna aaminsiinayaan hadduusa communityga ahayn lahayn uuna tusin lahayn jidka fiican aniga kuma imaadeen maanta haddana dhibka jira wax la-aanta markaa waxba haysanin oo haddana aadan sii shaqaysan karin waa wax aada u dhib badan marka dhib waa iska dhibbannahay waa waxaan u baahanahay caawinaad waxaan u malaynaya hooyo walba inay u baahan tahay oo ani keliyaan ahayn oo hooyooyin badan oo dhibaataysan ay jiraan ay ayagana ay aaminsan yihiin in oo haddii ay dhakhtar u tagaan aba ay meel tagaan oo waa waalantiin la dhahay laakiin way qaldan yihiin ma ahan caafimaad darro waay taas wuxuu u baahan yahay qofka inuu caafimaad helo oo ilmihiisa farxad kula noolaado si fiican baad yeeshay caasha inaad timiday halkan waa runtaa waa meel kuu gaara waa wax adiga kuu khaasa waa meel aad wax allaale iyo waxaad doonaysa ka hadli karto ilaa iyo intaa aad imanka kasoo sheekaysay ilaa ku saabsan noloshaadii caruurnimo waa meel confidential kuu ah noloshaada tarbigu noloshaadu dhan bay wax ka bedelaysaa caruurtaadii baad si fiican ula dhaqmaysaa noloshaadii oo dhan baad wax ka bedelaysaa communitygaagaad si fiican ula dhaqmaysaa waxa gudaha kuugu jira imanka kaa oohiyey intaasoo dhan kusoo maray ayaad iska soo saaraysaa lix week oo aad timaado oo aad ila sheekaysataad xaq u leedahay waxna ku yeeli mayso adiga iyo caruurtaada iyo dadka kale ee kugu xidhanba way iskukin soo dhaweynaysaa maxay kula tahay hadda waa u malaynaya inaan qof wax u sheegan karo oo hadda waa kuu imid waa kana waxba kuu sheegay awal waa baqaay waxaan ahay qof aan ahayba ma aqoonin dadkan waxaan u arkaa inay ii arkaan qof xun oo waxba ahayn oo nolosha ka dhacday oo wax ay tahay aysan jirin laakiin hadda waxaan aaminsanaa inaa wixii aan qabo aan ka hadli karo wixii noloshaada kusoo maray oo dhan intaad dib ugu noqoto maselaxaysid laakiin waa meel kuu gaara oo waxaa gudahaaga ku jira aad iska soo saarto oo waxyaabo badan aad sii dayso oo aad waxaa kaa muuqata inaad cadho fara badan haysato ilaa caruurnimadii ilaa iyo xilliga aad imanka marayso aad uursatay waxaasoo dhan noloshaaday wax yeelayaan waa bilays bay kuu noqonaysaa aad waxyaabo badan sii dayso oo ay ku dhaafaan dabadeedna aad halkan iyo wixii ka dambeeya mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka caruurtaada ka fikirto